sidaad sheegtay markaan dhageystayaashaan u gudbinno barnaamijkii umuuraha islaamka iyo jacfar kukaay. kulanti wanaagsan dhageystayaal ku soo dhowaada barnaamijka umuuraha islaamka ee toddobaadkan. waxaa dhowaantan waqtiyo isku dhowdhow dalal ay soomaaliya ku jirto looga dhawaaqay koox diimeed cusub oo loo bixiyey assaadicuuna bilxaq xarunteeda dhexe waa dalka masar waxaana amiiru ah mustafa kaamil maxamed maalmo kooban kadib markii masar looga dhawaaqay waxaa sidoo kale laga shaaciyey waddamada soomaaliya kuweyt iyo liibiya walaalayaal halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa ummadaha adduunka oo dhan baaqeennii koowaad kaas oo aan ugu caddaynayno in annagu aan nahay jamaaca ka mida muslimiinta jamaacadaasoo aad ugu murugtay kana walwashay waxa ay arkays magaalada muqdisho waxaa kaga dhawaaqay koox aqoon-yahanno u badan oo uu bayaanka koowaad ee jamaacada u akhriyey doctor cismaan cabdulaahi rooble waxaana hareere safnaa tobaneeyo ruux oo dhammaantood ku labisnaa dharka isku jooga ah qayb badan oo iyaga ka mid ahna ay geribaati ama tayga qoorta laga lulo xirnaayeen sida ku cad warmurtiyeedka shaacinta kooxda ee uu akhriyey doctor cismaan cabdulaahi rooble waxa ay rumaysan yihiin in qur-aanku uu yahay midka keliya ee dadka lagu xukumo waxa ay ka soo horjeedaan dimuqraadiyadda iyo in bulshadu ay doorato ciddii iyada hoggaamin lahayd sidaasi si la mid ahna baarlamaanka waxa ay u arkaan mid isku dayaya inuu la wareego hawshii alle taasoo ah in dastuur dalka loo dejiyo waxaana intaasoo laysku daray iyo in kalaba u arkaan daaquud daaquud waa mid kasta oo alla kula loolamaya awooddii uu alla u lahaa inuu khalqigiisa isaga maamusha waxyaalaha ugu yaabka badan leh oo maanta aan arkayno waxaa ka mid ah annaga uuna dhex yaallo qur-aankii kariimka ahaa oo wax kasta kala caddaynaya haddana in aan soo dooranno golayaal iyo hay-ada aanna u xil saaranno inay noo dejiyaan dastuur ay iyaga soo hindiseen halkaana aan ugu tagno sharcigii ilaahay oo toosnaa intaa dabadeedna aan sheeganayna inaan muslimiin nahay inkastoo aanay iyagu si cad afkooda uga sheegin haddana waxaa la aaminsan yahay sida warkooda ka muuqata manhajkooduna uuba yahay in kooxdani ay rumaysan tahay in dadka oo idili ay gaalo yihiin waajibna ay tahay in ay hadda diinta soo galaan sida uu sheegayo cabdiraxmaan sahl yuusuf agaasimaha xarunta alirshaad ee daraasaadka kooxaha xag jirka taana waxa uu daliil ahaa magacay aayadda isticmaalayaan oo yaa ayuhannaasu marka ay kusoo celinayaan yaa ayuha aladiina aamanuu ma isticmaalin leanna ma aqoonsano muslimiintu inay yihiin dad hadda muslimiin ahaa waxay aqoonsiyen inay dad oo yihiin gaal aha oo xidoobay magacaasay isticmaalayaan oo markii qur-aanka laga hadlayo loo isticmaalo dhammaan dadka dunida oo dhan ku nool ee muslimiin iyo keyr muslimiin ba aha assaadicuuna bilxaqi waxa ay sheegeen inaanay marnaba ku fakeraynin inay iyagu dalka hoggaan ka noqdaan hase yeeshee ay ujeedadoodu tahay inay ka shaqeeyaan sidii xukunka iyo taladaba eebbe loogu dayn lahaa annagu dooni mayno in maaragtay aan annagu lafteena noqonno kuwii wax xukumayay ama aan ka qayb qaadanno kuwa xukumka haysta inaan ka mid noqonno taasi maba ahaba xisaabteenna marna kuma jirto maxaa yeelay annagu waxaan ka baqaynaa inay acmaasheenna burto master sahal waxa uu rumaysan yahay in kooxdan cusubi aanan la dhayalsan karin maadaama ragga ku jira amaba hoggaanka u ahay yihiin kuwa bulshada soomaaliyeed ka dhex muuqda oo dhinac